بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وعن داوديال هل كني واتي فيغا سومالي كابل كسو دوادا وروحي دافها عالم كي نغسو غاري وحلقان سيتو سيدن كي يمانيا حرونتها تي فيغا كلي هاي مغاردة مقدشو قضبادا عن وراركا ايدن كوغا هاينا نوحا اقوا وين دولادا تليانيغا ايا قيب عصوبة ويسوغو جرى غرغار كا ايا قلينكا كسو كرليسا اسبتال كا حوغا دالكا اكويا الله مغاردة مقدشو madaxweynaha Puntland ayaa magaalada Garoowe ka furay shir looga hadlayo horumarinta isgaarsiinta dalka kaasi oo ay ka qayb galayaan mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka iyo waliba maamul goboleedada qaybta ka ah dawladda Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa kormeer ku tagay xarumaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Soomaaliland maamulka gobolka Hiiraan ayaa uga digay ganacsatada gobolkaasi in ay dhaqaale siiyaan xarakada Al-Shabaab kadib markii ganacsatada qaar lagu eedeeyay inay dhaqaale bixiyaan akhbaaradka caalamkana waxa ugu waaweyn oo aad ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa mar kale ku guuleystay xilka madaxtinimada ee Turkiga raakiilka tirsan dawladda Itoobiya ayaa loo xirxiray qaraxii dhawaan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya daawad iyo halkuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa iminkana u diyaar garoobay warkaasi oo faahfaahsan madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Garoowe ka furay shir looga hadlayo horumarinta isgaarsiinta dalka shirkaasi oo ay ka qayb galayaan mas'uuliyiin ka socda dawladda federaalka iyo waliba kuwa ka socda maamul goboleedada dalka sidoo warkan ay magaalada Garoowe nooga soo diray wariyahayga Sharmaarke Cabdiqaadir Jaamac shirkan lagu soo bandhigay xeerka isgaarsiinta Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wakiil ka kala socda dawladda Soomaaliya dawladaha xubnaha ka ah Soomaaliya iyo shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya ayaa waxaa daah furay madaxweynaha dawladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas qariiqanka guud ee Soomaaliya Ismaan Cilmi Guuleed oo ugu horeen ka hadlay shirka ayaa ka warbixiyay heerarka uu xeerkani soo maray iyo muhiimadda uu leeyahay Soomaaliya 2012kii ayaa la go'aamiyay in shirkan la sameeyo waxaana lagu nidaaminayay hay'ad sektor guud ahayd xilligii dawladda jirtay oo dawladda gacanteeda ku jirtay dad Soomaaliyeed ayaa isku xilqaamay inay abuuraan shaqadaas waa adeegii dawladdu ay bixin jirtay ayuu ay bixiyaan federaalku runtii waa mataqaana waa heykal kore laakiin fulinta sharciga waxaa iska leh dawlad goboleedaha iska leh qof kasta oo Soomaali wuxuu wataa laba telefoon saddex telefoon oo wataa in arinta caalamka meel ka jirta maala in arinta laga gudbo oo shirkaduhu iswacaan markay iswacaan xuquuqdu waajibaad ka dhalanayso xuquuqda ay waajibaadka sidii loo nidaamin lahaa ayuu ka hadlayaa wasiirka isgaarsiinta Jubbaland iyo wasiirka warfaafinta isgaarsiinta iyo hidaha iyo dhaqanka Puntland oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in xeerkan uu muhiim gaar ah u leeyahay loona baahan yahay in taladiisa la wadaago innaga markii xeerkan la keenay ee nolo soo diray ugu horeysay dawlad goboleedyada ee la yiri talad ku leedihiin kasoo talabixiya ama waxa ku soo daraysaan iyo ku soo dara fikriga dawlad goboleedyada wax badan ay soo qoreen soo sheegeen laakiin nasiib darro annagoo leh war la saxo wixii halaga ayaa lala cararay marka annaga waxaan rabnaa in la saxo dib u eegis lagu sameeyo waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan arrintaas aan sagal nimaadno ee aan ka tashano sharcigaana wuxuu u baahan yahay waa sharci wadareed weyn sharci la rabo cid walba qaybteeda inay ka qaadato la rabo sharci ummadda Soomaaliyeed loo qorayo weyn haddii dawladdii dhexe ay hay'ad u samayso oo tiraahdo cashuurtii iyo garaacii iyo nidaamkii iyo sharci ka qaadidii iyo sharci samayntii hay'ad baa u samaynaysa maamul goboleedyada 85% gaana ama 90% gaana waxa waxba kalama socoto tii xaggee bay ka shaqeynaysaa waxaas dawladdu waa federaal ummadu federaal bay maartay qaadatay arrintaa waxaa la rabaa marka si dhow oo sharci ah in looga doodo ugu dambeyntiina madaxweynaha dawladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo furay shirka ayaa sheegay in isgaarsiintu ay xilligaani tahay furaha nolosha isagoona fariin u diray dawladda Soomaaliya iyo dawladaha xubnaha ka ah iyo shirkadaha isgaarsiinta
waxaan rabaa in la isla fahmo in isgaarsiintu ay tahay furaha nolosha iyo horumarka. Waxaa meesha la isugu yimid oo laga wada hadlayo oo la rabo shuruucdeedii in la saxana muhiimadda intaa tiro leeg inay leedahay in la isla fahmaa la rabaa marka hore. Afrika oo dhan waxaan umalaynayaa aad baanu uga horeynaa, waxaana keenaya yani xorriyaddaas economic freedomkaasaa keenaya yaa marka shuruucdu waxaa rabaa laba inay isku darto, inaysan aada u xadidinin xorriyadda ganacsiga oo aanan kontrolin oo aanan aada u xadidin oo aanan problem ku noqon, aanan caqabad ku noqon horumarkii technologiyada iyo communicationka. Dhanka kalena waxaa rabaa in la ilaaliyo nidaamka, in la ilaaliyo welfare-ka iyo qofka shaqsiga ah oo Soomaaliga ahi inuu helo taleefan tayo leh wanaagsan raqiisa inuu helo rabaa iyo internet iyo kulli wixii kaloo la xiriiro telecommunication laba tiro badan taleefan kaliya maaha. Labadaas baa marka rabaa xeerku inuu iswaafajiyo ilaaliya rabaa. Marka waxaan rabnaa wixii ka khaldan shuruucdan iyo xeerkan inaad ka saxdaan saad idinkuna ka dhawaajiseen nidaamka dowladdu la qaadatay oo federalismkana la waafajiyo wixii gobol iyo gobol baale, wixii dowladda leedahay dowladda xaale, marka inaad iswaafajisaan nidaamisaan wixii ka khaldanna ka saxdaan laakiin hore loo socdo insha Allah. Waanigoo shamakaad u qaaday jaamaca Somali Cable TV garowe. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku tagay xarumaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta ee maaliyadda ee Soomaaliland. Sidoo warkan ku faahfaahinay wariyahayaga Cabdi Fataax. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Soomaaliland, ayaa saaka kormeer ku tagay xarunta wasaaradda horumarinta maaliyaddu ku leedahay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha waxaa wasaaradda horumarinta maaliyadda ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin uu horeeyay wasiirka horumarinta maaliyadda Soomaaliland Yuusuf Maxamed Cabdi. Madaxweynaha ayaa dhammaanba soo kormeeray qaybaha kala duwan ee ka koobantay xarunta wasaaradda horumarinta maaliyaddu, waxaana kulamo kala duwan la qaatay dhammaan mas'uuliyiinta halkaasi ku sugnaa. Kadib markii madaxweynuhu kormeerkaasi uu soo dhameeyey, ayaa waxa uu kulan kula qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland hoolka wasaaradda maaliyadda, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta maaliyadda Soomaaliland Yuusuf Maxamed Cabdi, isagoona madaxweynaha xog wareysi ka siiyay howlaha wasaaradda maaliyadda u qabato qaranka iyo weliba waxyaalaha u hirgalay. Madaxweyne, muddadii aanu joognay waxaan aad iyo aad xoogga u saarnay kobcinta dakhliga qaranka. Cashuuraha berigu aad ayuu u hooseeyey, iminkana korkac ayuu wadaa, waana sii wadaynaa. Sanadba sanad ka dambeeyey ayuu kolba kor ku kacay. Mudane madaxweyne, waad ogeyd waxaan diyaarin siyaasadii miisaaniyadda, waxaan soo saarno kale miisaaniyaddii qaranka ee 2018-ka. Nidaamka shaqaalaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaan isbeddel isagana ku sameynay oo maalin walba ilaa imikana socda. Mudane madaxweyne, waxaan doonaynaa sidoo kale mudane madaxweyne inaan hirgelino barnaamijka mishiinada cashuuraha lagu ururiyo. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Soomaaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in guud ahaan wasaaradaha kala duwan ee qaranku ay dadka u hayaan shaqo weyn iyo weliba mas-uuliyad la doonayo inay xil iska saaraan. Waxaan maanta idinku idin inaan isla eegno xaaladda aynu ku sugannahay iyo mas-uuliyadda wadarahanada ina saaran. Haddaynu nahay dowladdii ama xukuumaddii, waxaynu ognahay maanta dadkeena Soomaaliland oo inagayna sugaya internet-in la mid ah raadadka ay ku reebeen abaarihii dheeraaday ee 10 sano socday, dadkaasi waxay sugayaan Ilaahay ka sakoowaa dowladda. Dowladdeenu Ilaahay ka sakoow waxay wax ka sugaysaa dadkaas inay noolaadaan oo wasaaradda maaliyadda. Marka dadkeena halkan fadhiya xilka saaranay ummaddaas oo dhan sugaysa saaka 4 gobol 4 gacan yare, tii Kismaayo, tii Garoowe, tii Baydhabo, tii Jawhar, tuu Samareed, saaka qoraal baa saxan ay gaalada leeyihiin Soomaaliland waxa lama siin karo. Mid ayaa ku jirta baba olole ma gabanaya
وحصل قالوا واحد مكابو حينا إنه إلهي مسكح المسيحي يا أودينا كيف هاي دي سنة. عبد الفتاح عثمان تلفيشك عالمي سومالي كيبل هرقيسا. دولدا تليانيغا أي قيب عصوب أو يسوكو جرا qalliinka iyo gargaarka degdegga ku soo kordhisay isbitaalka xooga ee ku yaalla magaalada Muqdisho isbitaalkaasi oo lagu dabiibo ciidamada dawladda Soomaaliya warkan waxa faahfaahinaya wariyahayga Cabdi Axis Riyali isbitaalka ciidanka xooga dalka Soomaaliya ayaa lagu kordhiyay qayb cusub oo qalliin ah taasi oo lagu talagalay in gargaarka degdegga lagu sameeyo qaybaha ciidanka waxaana adeegasi dheeraadka isbitaalka kordhiyay dawladda Talyaaniga oo gacan ka siisay dawladda Soomaaliya مسؤولين وكمدها وسير كوسارة دجاشان رجع يتليها إذا مدى حوجة ذلك الصومالية أيانا مناسبة ده لجوس كورونا يقابت عصب إقلين كعسبتال كغيب قلي حسن علي أمر دمبي وسير كجاشان رجع يتلي جرد أيانا مناسبة ده كهلاي مجا أنا وكال الله مجا مدعينا جمهورية فدرالكا مدن محمد عبد الله محمد فرماجو يا حكومة ده جمهورية فدرالكا الصومالية النبض ينورل وأنا حال كان السجارة هم هنغيا دولة تليانجا أو كالين وين كقادتي هنا الشعب كصوماليات دبوسوا الشذان كرامتي يشرفتي كل هايين سياسة مدحونا فرماجو وحكم الدح إن إذا ماذا إن سيدا وقول نصيحة بدن أي أسوا الشذان شرفتي يو أي كل هايين يذا بسمها إسبتالك ومهم وياه إذا ماذا إن وانا مدة كنتين مدحونها دوان يمادو حالكا هونا كدهيقو قلب عافيمات غاليينكا قيبيه ساكال دوان دولادة صوماليا غارهان وزاردة غاشندقة وحي دادال دونتا وحي كده دالي دونتا سيدا اوغو نقصيها بادن اسبتالكا لوغو هلو نمان عقبيدي اوهرسان اما كدمان إن شاء الله sida la sheegay waxa weeye ciidan aan muxuuha lahayn meel lagu xanaaneeyo lagu daweeyo lagu tababaro muxuuha ciidan ma noqon karo askarigu wuxuu dagaalami kara markuu ogyahay inaad haaskiisa iyo caruurtiisa inaad daryeelaysid markii uu ama dhinto ama dhaawacmo sidaas raadeed meelahan waxaan ka mid tahay meelaha aasaaska waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay kale u baahan yihiin ciidanka soo dagaalamo in arruurta agoonta kuwa nool muuha la siiyo waxbarasho mid caafimaad iyo mid kale la siiyo qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyay isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa muhiimad gaar ah u leh maadaama adeegasi isbitaalka uu u baahnaa Cabdi Axis Riyali Somali Cable Muqdisho baarlamaanka Puntland ayaa meel mariyay qodobo horay u horyaalay baarlamaankaasi kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Garoowe waxa warkan ka soo diray magaalada Garoowe wariyahayga Cabdi Rashiid Bashiir Maxamuud kulanka saddexaad ee kalfadhiga 41aad ee baarlamaanka Puntland oo shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamaanka Axmed Cali Xaashi ayaa waxa lagu ansixiyay ajendayaasha looga hadli doono muddada uu socdo kalfadhiga 41aad ee baarlamaanka Puntland ajendayaasha ugu muhiimsan kalfadhiga inta uu socdo ayaa waxa ka mid noqon doona dhageysiga warbixinada gudiyada baarlamaanka amaanka iyo difaaca Puntland xaaladda qulqulka tahriibayaasha habka shaqaalaysiinta shaqaalaha rayidka ah habraaca loo marayo iibinta hantida maguurtada ah mashruuca wadada isku xirta Garoowe iyo Gaalkacyo iyo ajendayaal kale oo muhiim ah falanqaynta dib waxa mudanayaashu ay meel mariyeen ajendayaasha kalfadhiga waxana warbaahinta la hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi walaha wakiiladu ahaa fadhigii saddexaad ee golaha wakiilada fadhigaas saddexaad oo maanta waxa isku raaceen inay meel mariyaan 12 qodob sidii aan u soo diyaarinay bayna u qaateen inay tahay sida rasmiga ah oo lagu kala hormariyay oo aan ku socon doono waxaan noo bilaabayaa marka insha Allah barito inaannu bilowno qaybtii hadlay oo igu horeyso warbixinta gudiyada joogtada maadaama muddo dheer hadda fasax la ahaa gudiga joogtada ayaa shaqada sii haya isaga ayaa inta fasax la yahay mas'uuliyadda wixii xeerada iyo wixii dabagalada shaqadeeda leh marka 10 gudi weeyaan 10 gudi ayaa ku xigaya gudi walbi wixii uu ka soo ururiyay muddada fasaxa ahayd iyo
xeerarkii ay sida ku meelgaarka u siyaansiiyeen sidaas ayay hawshii noogu dhamaatay. Cabdirashid Bashiir Maxamuud, Somali Cable TV, Garow. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa amarad u ligay ganacsatada gobolkaasi kuwaasi oo maamulka ku eedeeyay inay lacag siiyaan xarakada Al-Shabaab, sida warkan magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayga Maxamed Cabdi Baadil. Gudoomiye ku xigeenka amniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiim Maxamuud Taakooy ayaa waxa uu ka hadlay dadka gawaarileyda ah ee Al-Shabaab canshuurta siiya, isla markaana wuxuu tilmaamay in maamulka gobolka Hiiraan ay tallaabo ka qaadi doonaan dadkaasi haddii ay Al-Shabaab ay canshuur siiyaan. Waxaa jira baryaan gaadiiley dhabaha waqooyi ku baxayso oo Shabaab inta soo wacay lacag u xooraay ayaa jira. Shabaab waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waa cadowga gobolka Hiiraan, ummadda shacabka reer Hiiraan wey. Maanta waxay cunaqabatayn ku sameeyeen, ay dhibaateeyeen deegaano badan oo gobolkeenna ah, dad badan oo shacabkeennana way baabi'iyeen. Ciddaan amnigooda xaqiijinayna waa Shabaab oo inaan wax ka qaban aan rabno. Sidaa darteed, cid kasta ee shacabka ku dhex jirto anaga shacabkaanaga intuu noo saaran yahay, laakiin cid kasta ee shacabka reer Hiiraan matalaysa haddana isku dayaysa inay kobciyaan cadowga Shabaab awooddooda ay kobacda dhaqaale ugu diraayo, ma ka aqbalin. Arrinkaas waxaan baab ku joodinayaa ganacsatada reer Hiiraan iyo gaadiileyda sida sirta ah inta Shabaab ku soo wacaan dhaqaalaha ku bixinaya maanta laga bilaabo, ma aqbalino. Arrinkaas wuu joogsaday, waana dhammaaday. Dabagal ayaan samayn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Cid alle ciddii aan ku aragna in barnaamijkaas ay ku lug leedahay, tallaabo sharci ayaan ka qaadi doonaa. Sidaa darteed, ha laga waantoobo ayaan leenahay. Dhinaca kale, gudoomiye ku xigeenka amniga gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka digay dadka shacabka ee magaalada Beledweyne ku dhex wato quryaha sharci darrada ah, wuxuuna tilmaamay in dadkaasi ay lid ku yihiin amniga magaalada Beledweyne. Waxaa kaloo sheegayaa in gobolka gudihiisa ama qoryo lagu qaadanaya ama kala gogo'naan iyo mataqaanaa reer hebel halkan degan waa dhammaatay maanta laga bilaabo. Meel gaar oo la deganaanayo ama qolo gaar oo qori wadato ma aqbali doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Arrintaasna tallaabaan ka qaadinaa magaalada Beledweyne insha Allahu Ta'ala, sida ugu dhaqsiyaha badan afarteeda xaafadood hadda way isku furan tahay. Meelaha dhiman ee milishiyaadka ay ku sugan yihiin ee la wada ogsoon yahay, sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabaan ka qaadi doona hadduu Ilaahay yiraahdo maalmaha soo socda. Magaalada Beledweynena amnigeedii insha Allahu Ta'ala wuxuu noqon doonaa amni la isku halayn karo. Shacabka reer Beledweynena waxay noqonayaan mid, reer Hiiraanna mid bay noqonayaan. Qadiyadda qabiilkana waa laga guurayaa. Gobolka waxaan ka rabnaa hadduu Ilaahay yiraahdo in yaa tahay haddii qofka la yiraahdo uu yiraahdo reer Hiiraan baan ahay, yaad ka tahay reer Beledweyne, yaad ka tahay reer Buule Burde, reer Halgan, reer Muqokori, bas waa dhammaatay. Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiin ka tirsan Bangiga Horumarinta Afrika iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Somaliland ayaa ugu baaqay shacabka Somaliland in ay ka shaqeeyaan sidii biyo nadiif looga heli lahaa deegaanada Somaliland. Wariyahayga Faisal Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa. Biyuhu waa mid ka mid ah nolosha aasaasiga ee lama huraanteena helaan bulsho amba shacbi goobkooda noolis ee ugu dabaran noloshooda iyo sidoo kale quuto daruurigooda maalinnimo. In ka badan dhowr iyo labaatan sano magaalada Hargeysa waxay xilligan caasimadu tahay Somaliland, waxaana dadka gudaheeda ku nool lagu qiyaasaa in ka badan 1 milyan iyo badh, kuwaas oo marba marka ka dambeysa tiradoodu tahay kuwa sii xawliya oo sii kordhaya. Waana tasaamaxday in xilligan aanay suuragal ka ahayn magaalada Hargeysa in shacbiga gudaheeda ku nooli ay helaan biyo ku filan oo nadiifa. Taa beddelkeeda waxaa sannadihii laga soo gudbay si weyn u soconaya barnaamijyo kala duwan oo hab gunti gejisa xukuumadda iyo sidoo kale waddamo kale oo caalamka ka tirsan ay wadaan sidii loo dhammaystiri lahaa mashruuc ku aadan gaarsiinta biyo ku filan shacbiga ku nool magaaladan, kuwaasoo xilligan si xawliya uga soconaya magaalada Hargeysa isla markaana ay ku howlan yihiin hay'ada caalamiya ee kuwa maxalliya oo gacan dheeriya ka heriya madaxda wakaaladda biyo Hargeysa. Waana taas si fudud xilligan u saamaxday inay soo dhammaystirmaan dhigidii beebabka inta u dhexaysa Hargeysa iyo sidoo kale deegaanka Geed Deble, waa goobta laga soo jiidi doono biyaha magaalada Hargeysa la keenayo.
isla markaana xilligan la bilaabay qorshayaal kale oo ku aadan gogol xaarka goobaha ay mari lahaayeen beebabka biyaha u qaybin doona xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale barkadaha kaydka loogu talagalay in gacan dheeriyaysiyaan xaafadaha ilaa hadda aanay suuragal ka ahayn in biyo ku filan ay gaadhaan. Halkani waa mid ka mid ah hoolka ka dhaabinaysan Hotel Ambassador ee tuuladka Koonfureed ee Hargeysa, waana halka uu saaka ka soconayo kulamay isaba joog lagu dhiirigelinayo madax dhaqameedka deegaanadaasi si ay ugu wacyigeliyaan bulshada. Haddiiba ay suuragal noqoto in beebabka ay sidoo kale barkaduhu ku soo beegmaan, dhul iyaga u gaara inay fudaydiyaan hadba siday suuragal u tahay. Aduqa caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa si rasmiya kulanka u ibafulay isla markaana sharaxaad dheeriye ka bixiyey. Innaga marka laga hadlayo Hargeysa ahaan, waa inaanu dhammaan dhinacyada ka istaagnaa oo nu beebba istaagnaa sidii loo fududayn lahaa beebkaasi magaalada inuu wada dhex maro oo magaalada gebi ahaanba la sameeyo, iyadoo la ilaalinayo wixii muxuu ahaa ay dhibaato ku dhacaysay dadweynahana. Waxaan leeyahay shacabigu inay diyaar garoobaan, hawlgeli lahaa dadka Hargeysana ay biyo u wada heli lahaayeen. In badan baynu ka cabanaynay biyo la'aan. Maanta haddii layna siiyey oo laynoo dhameeyey hawshii biyaha oo ayna siiyeen dadkaasi, dadkana mahad baynu celinaynaa. Dhankooda wax iyaguna halkaa ka hadlay qaybo ka mid a madax dhaqameedkii sidoo kale cuqaashii goobjoogka ku ahaa kulanka oo ay qayb ka ahaayeen Suldaan Saleemaan Boqor Ismaan iyo sidoo kale Oday Cabdi iyo sidoo kale Ismaaciil oo kala matalaya degmooyinka magaalada Hargeysa ee xilligan qorshaha biyo ballaarintu si weyn saameynta ugu yeelanayo. Waxaanay fariin wacyigelina u direen guud ahaanba shacbiga ku dhaqan degmooyinka ay matalayeen. Mar haddii biyihii Ilaahay inoo keenay oo niman hagarli inoo wadaan, waxa innaga inagu doowa waxaa la leeyahay meeshaa wax ku shuban lahaydeen iyo halkii beebka biyuhu idin mari lahaa. Haddaan halkaa qof wal oo reer Hargeysiiba isgarab taagin oon beeb walba la ilaalin oo ciidda indhaha idinkaga duulaysa iyo turunturada habeenkii aan loo dulqaadan oon dowladda hoose iyo cidda kastay qusayso aan lala garab gelin oon maareeyaa biyaha iyo meeyarkaba lala shaqaynin. Wasiirada wasaaradaha qorsheynta ee sidoo kale deegaanka Cawaale Ibraahim Mishirwa iyo sidoo kale Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare ayaa dhankooda halkaasi erayo kooban ku cabiray ahmiyadda gaar ahaaneed ee xukuumadooda u leedahay in Hargeysa loo helo biyo ku filan, iyagoona u mahadceliyey Banka Horumarinta Jarmalka ee loo soo gaabiyay KfW kayd gelinaya dhigidda beebabka iyo barkadaha kulamaan ee magaalada gudaheeda. Anagu hawsheeda dhinacyagaas government ama dowlad ahaan waa ka soo baxayn. Waxaa si loo baahayay dhinaca communityga ama dadka bulshada inay iyaguna nala socdaan. In badan baynu cabanay oo Hargeysa biyalaan ka cabanay, maanta diyaar baynu yihiin. Waynu soo aragnay shalay dhulkii, waynu soo maray. Waxaynu u baahanay inaanu garbaha iska taagno mashruucaasi inuu noqdo mashruuc fula oo sidiisa u fula, oo ay arkaan inay wada shaqeynayaan hay-adaha dowladda ee ka shaqeynaya iyo dadka dhammi ahaantoodba in adduunyadu ay eegeso, weliba gaar ahaan ay Germany eegeso oo ay kordhin karaan. Marka waxa muhiima inaynu tusno inay naga go'an tahay inaynu inaguna wada shaqeynteen haddii tamar dowladdu ay gelin karto waa halkeega xagga. Dhankeeda waxa iyaduna halkaa ka hadashay Katarina oo ah madaxa mashruucan u qaabisan Banka Horumarinta Jarmalka ee KfW, waxaanay sharaxaad kooban ka bixisay ahmiyadda gaar ahaaneed ee wafdigoodu xilligan u joogaan Soomaaliland ee ku aadan kormeeridda iyo sidoo kale qaabka looga diyaargaroobay dhigidda beebabka. Si gaarana waxay u soo xustay mashruuca ku aadan fayadhowrka magaalada Hargeysa oo barnaamijkan qayb ka ah. As a delegation with quite a number of delegates from KfW to assess the project. Maxamed Cali Darood Mareyha guda wakaaladda biyaha Hargeysa oo isagu si rasmi ah u soo afmeeray kulankan ayaa si qoto dheer uga sheekeyey sida ka wakaaladan dhankooda ay uga go'antay in Hargeysa ay u helaan biyo ku filan, una mahadcelin hay'adaha caalamiga ee kuwa maxalliga ee ku gacan siinaya sidii mashruucan u hirgelila. Mashruucan waa mashruuc ballaaran. Markii la eegay mashaariicda lasoo fuliyey, hal mashruuc waa mashruuc runtii aad u weyn. Mashaariicda laga soo fuliyey xagga biyahana runtii wuxuu noqonayaa kii ugu weynaa marka xagga laga eego. Magaalada gudaheedana laga shaqeynayaa runtii arrin ma noqonayso fudud. Oday Hargeysa waad garanaysaan intay laag tahay, si u ballaaran tahay runtii, oo hawl ballaaran bay noo taala dowlad ahaan iyo shacab ahaanba. Laakiin waxaa ka weyn mashruucan maanta dhammaystirmo qiimuhu kusoo kordhinaya shacabkeena. Adeed yani odayaasha reer Hargeysa iyo waxgaradka reer Hargeysa iyo hay-adaha dowladda ugu horeysa dowladda hoose Hargeysa iyo wakaaladda biyaha iyo wasaaradda kale la shaqeeya. Sanado badan oo shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda geyiga Soomaaliland ay si weyn u naawuleen in mar una ay helaan biyo ku filan ayaa waxaa xilligan si isdaba jooga u soconaya qorshayaal loogu gogol xaadhay sidii shacbiga loo gaarsiin lahaa biyo ku filan. Faisal Maxamed Aadan, Faisal Fifa TV-ga caalamiga ee Soomaali Cable, Hargeysa. Haweenka ku nool gobolka Sanaag ayaa taageeray shir looga hadlayo arrimaha garxadiis, kaasi oo ka furmay
bartamaha gacan libaax ee gobolka saaxil. Warkan waxaa gobolkaasi ka soo diray wariyahayaga Cabdullaahi Xuseen Darwiish. Haween tiro badan oo habeenkii xalayta kulan ballaaran isugu yimi hotel Cadami ee magaalada Ceyrigaabo ayaa waxay halkaasi ku taageereen shirweyne beelaha ay ka soo jeedaan maalintii Sabtida uga furmay deegaanka gacan libaax ee gobolka saaxil. Waxaana shirweynahan haweenka sanaaga isugu yimaadeen xubnihii kala duwan ay halkaasi ka hadlaynaa hadalladooda ka mid ahaa sidan. Baaqani maanta wuxuu ku socdaa oo halkan isugu yimaad arkaysan oo cududooda ku soo bandhigaya hablaha garxajis oo taageera u ah shirkii garxajis ee ka furmay buurta gacan libaax sabtidii maalintii sabtida. Waxaanu cudud la garab taagannahay oo taageero buuxda aanu u muujinaynaa shirka garxajis weyne ee lagu qabanayo buurta gacan libaax. Waxaanu taageersanahay oo aanu ka warsugaynaa insha allah in qodobo khayr qaba ay ka soo bixi doonaan iyo talku inay ku midoobaan insha allah. Waxaanu taageeraynaa bilow ilaa dhammaad shirka annagoo ah hablihii garxajis baray. Dhammaan waxaanu ku wada socnaa mawduuca iyo taageerada. Bismillaahi kariim, waxaan rajaynaynaa shirkaasi shirkii garxajis isku raaco ee ku guuleysto inuu noqdo shirkaasi oo ay ku midoobaan oo ku walaaloobaan oo meel ka soo wada jeestaan annagoo ah hablihii garxajis ee gobolka Sanaag. Shirka ka furmay 23-kii bisha buurta gacan libaax ee beelweynta garxajis ay ku shirayaan iyagoo ka hadlaya arrimahooda kuwa ugu wanaagsan. Shirka waanu hambalyeynaynaa lambar 1. Lambar 2 waxaan sugaynaa qodobada ka soo baxa insha allahu raxmaan. Beelweynta garxajis ee shirka uga furmaayo buurta gacan libaax ayaanu taageero mug iyo miisaan la siinaynaa, lana barbar taagannahay haddii aanu nahay hablaha garxajis ee gobolka Sanaag. Annagoo ah gabdhihii garxajis weyne ee gobol Sanaag, halkan waxaanu ku caddaynaynaa xalfadda mug iyo miisaan kale inaanu ku taageerayno shirka ka dhacaya gacan libaax. Hambalyaanu leenahay qodobo fiican oo reerku isku raacaanu ka sugaynaa insha allah bismillaahi kariim. Inta maqan ee meeshuna qaadi mayse maqan iyo inta joogtaba waxaanu leenahay waxaanu ka soxonaa hablihii garxajis weyne ee gobol Sanaag. Shirka garxajis ee ka dhacaya maxay ahaytay buurta gacan libaax ayaanu aad iyo aad taageero buuxda u muujinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa shirka inuu noqdo kii reerku isku raaco ee ku waaro ee wax wanaagsan ka soo baxaan. Halkan waxaanu ka hambalyeynaynaa shirka garxajis ee ka furmay sabtidii gacan libaax, waxaanu leenahay kuwii guuleysta oo israaca oo midooba baanu ilaahay ka rajaynaynaa war wanaagsan baan sugaynaa. Maanta aniga farxad gaara ayay ii tahay, waa markii koowaad ee intii aan deegaranayo aan maqlay in maanta beelweynta garxajis waa beelweyn aad u ballaadhan ay shir qabsato. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. waxaan rajaynayaa insha allah biidnillaahi kariim inuu ka soo baxaan qodobo wanaagsan. aad baan ugu faraxsanahay mar maanta hadday siyaasiyiinteennii garxajis weyne ay cuqaasheennii iyo maxaa la salaadiinteennii iyo boqoradeennii may wada fadhiyaan. waxaan leenahay shirka garxajis weyne hambalyo shirka garxajis ee ka dhacaya gacan libaax ee isugu yimaadeen ayaanu taageersan maadaama gobolka Sanaag gabdhaha aanu nahay. shirka garxajis weyne ee ka dhacaya gacan libaax waxaanu leenahay hambalyo waanu hambalyeynaynaa shirka. waxaanu leenahay kii lagu guuleysto ee lagu faa'iido ee lagu baraaro ee go'aamo wanaagsan ka soo baxaan insha allah ilaahay ka dhigo baanu leenahay. ayo balaayo hadaba garxajis baanahay gobaanahay allahay galaday garxajis mooye ayaa omana ku gala garxajis mooye ayaa boqorka lagu gengimay. wa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceyrigaabo. Mid ka mid ah hay'adaha gargaarka ee ka howlgalaha gobolka Hiiraan ayaa deeq raashin waxa ay gaarsiiyeen in ka badan 500 oo qoys oo ku nool magaalada Baladweyne, sidoo warkan inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil. Hay'adda Harqaan Society Education and Development ayaa 500 oo qoys waxay raashin ugu qaybisay magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan. Dadkaasi ayaa dadka saameynta weyn ku yeeshay fatahaadii wabiga Shabeelle oo ku geystay gobolka Hiiraan. waxayna indhihiiga soo qabanayeen dad waayeela isla markaana ay ka muuqataan duruufooyin xagga nolosha. ugu horeynta halkaasi waxaa ka hadlay mas-uul ka socda hay'adda Harqaan, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey noocyada ay raashinku gooban yihiin iyo sidoo kalena tirada dadka la siiyey. raashinkaasoo ay ku soo tabaruceen dad muxsaniin ah oo runtii ka danqaday ama dareemay fatahaadii magaaladan ka dhacday,
dhibkii dadkii gaaray magaaladan oo iyo waddanka oo mar kale abaar la soo maray hore haddana fatahadan ku darsoontay dadkii markii dhibkaas gaaray raashin loogu talagalay ayaan maanta meesha ku qaybinay halkan goob insha Allah goob kale oo noo dhiman tahay ama xar kale oo noo dhiman tahay tan waa midii koobaad mid kale oo noo dhiman tahay marka waxaan aad ugu mahadcelinaynaa madaxdii gobolka iyo degmada iyo guddiga fatahada loo sameeyay xaaladan degdega inay ka jawaabaan mas-uuliyiintoodii odayaashoodii khiyaartii ayadoona la joogaan ayaan maanta anagoo dhan wada jirna ayaan hawshan ka kansamaan ku qaybinay waxaan aad ugu mahadcelinaynaa mas-uuliyiintii soo dhaweysay oo ka mid ah gudoomiyaha gobolka iyo maamulkii loo sameeyay guddiga fatahada aad ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan anagoo dhibna gaarin waxba naga halaabin in aan mas-uuliyaddii mataqaanaa amaanadii aan soo qaadnay aan si sax ah dadkii mudnay ugu wareejino aad aan ugu mahadsannahay dhinaca kale halkaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga fatahada gobolka Hiiraan Nuur Cali wuxuuna ugu mahadceliyey hay'adda Harqaan sida wanaagsan ay dadkaasi raashinka ugu qaybisay waa mahadsan yihiin qeyr Allah siiyo Ilaahay beddelka qeyr baa meeshii Allah u geliyo boqolkiiba boqol aan u mahadcelinaynaa muxuu ahay intii muddo meeshan waxa ku bixinaynay laakiin hadda maanta waxaad moodaa macnaha yaana sidii inay macnaha ka sharaf baan tahay ka wanaagsan tahay ilaa 600 qof qoys ayaa lagu bixiyey meeshan iyo meel kaleba oo macnaha aad aan u fogeyn boqol lagu bixiyey meeshan 500 oo qoys ayaa lagu bixiyey raashinkii macnaha uu qiimo badnaa beledka ayaa la siiyey Harqaan waa madax ugu dambeyntii halkaas waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadkii shacabka ee deeqdaasi ka faa'iideystay bariis oo haafe id bur oo haafe in sokor ee iyo aan boore iyo agsarin ah sidee u aragtaa raashinkan lagu siiyey waa mahadsantiin boqolkiiba boqol waa mahadsantiin ilaahay ma arkay intii muddo oo niin adeeg loor bariis loor bur haaf sokor inta agsarin haaf bur haaf bariis iyo sokor iyo agsarin محمد عبد البادل سومالي كابل تي في مقالة بلدوين وزيرا كاتيرسان سومالي لان ايا كاقب قلي مناسبة اللغو حسيي مالين كا عررتا تاسيو لغو قبتي مقالة دهر جيسا وريها ايقا فيصل فيفا ايا وركن كسو ديري مقالة دهر جيسا ادو خفي مريعا ويا ولي قلمي لويو caawi ilmaha baahan waxay ahayd layska munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegay 16ka bisha Juun waa maalinta dadweynuhu aqoonsaday inay tahay maalinta caalamiga ah ee carruurta Afrika wadamo badan oo ku yaala qaaradda Geeska Afrika ayaa si weyn dabaaldegga looga muujiya sanad kasta marka la gaaro 16ka bisha Juun magaalooyinka si weyn loogu xuso waxaa ka mid ah magaalada Dargeysa ee caasimadda degayga Soomaaliland walow dabaaldeggu sanadkan ku soo beegmin 16ka bisha Juun dabaaldegga maalmihii farxadda weyn wanaa ee ciidda Zonfur balse taa beddelkeeda waxaa saaka munaasabad mug weyn oo maalinta lagu weynaynayo lagu qabtay xarunta dhaqan celinta dhalinyarada ee maxamed mooge magaalada Hargeysa wasiiro agaasimiyaal iyo sidoo kale madax tiro badan ayaa wadajir uga soo xadray si ay u weynayaan isamarkan oo gala qayb galaan farxadda maalintan boqolaal ka mid ah dhalinyarada ku sugan xarunta dhaqan celinta ee maxamed mooge filsan xuseen khaliif agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa halkaasi ku noo ebofurtay isamarkana sharaxaad dheeri ka bixisay waxaan aad iyo aad ugu habaynayaa carruurta dhammaan Afrika carruurta Soomaaliland gaar ahaan carruurta ku jirta xarunta Maxamed Mooge ilmihii yaraahay ee iminka halka China ee qur-aanka akhrinayay aad iyo aad baan uga mabsuuday wuxuu ka mid yahay carruurta uu qaranku ku tawacay ee waxbarayo maxamed cilmi aadan ilkaasi agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa dhankiisa dul istaagay ahamiyadda gaaran ee dabaaldegga maalintan u leeyahay guud ahaanba dhalinyarada ku sugan deegaanada Soomaaliland gaar ahaana dhalinyarada saar lala dabaaldegay ee ku sugan xarunta dhaqan celinta maxamed mooge barnaamij weyn baan soo wadnaa wasaarad ahaan oo ah in la qabto shirkii qaran ee arrimaha carruurta halkaana inta la isugu wada yimaado duruufaha carruurta Soomaaliland haysta oo dhan ayn meel isla dhigno maanta maalinta xuseenay maalinta carruurta Afrika waxaa walaal ku jira ciise unicef carruurta waxaanu sameynay tahay xaflada la qaban lahaa lacagta wax kale ku bixi lahayd wasiirku waxa ay tiri aynu carruurta ku ciidsiinadayan faa dhibaataysan taa waanu isla faahsanaadi u dhac kugu jirine waa siyaasadda cusba wasiirka wasaaraddu nagu hogaaminayee ah intii aynu xaflada lacag halkan waxaan maanta ugu qabannay dawdheel baa lagu qabanaa lacag baa ku bixi lahay carruurtay ku baxisa arrintii carruurta loo siinayaa dhar kubado wax yaga qabtaan carruurta halkaa joogtaa
ومستقبل كي قرنك رواية دا ما انتا قرنك ينوغو جلينا معنى بدن بيلي يدهو إنك سامين فرمضان نقولي madax iyo masuuliyiin kala duwan oo ka kala socda hay'adaha caalamiga ah iyo maxalliga ah oo intooda badan si weyn ugu dhaqdhaqaaqay dhanka carruurta isla markaana wada shaqeyn dawladeed wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa dhankooda halkaas eray kooban ku cabiray aamiyada garaneed ee leedahay maalintan waxa kala soo baxay mid ka mid ah institutionada noocan oo kale lafteeda inay muujino sida ka standard ugu sameeyno inta dareerisa waxa weeyii waa shaqo noocay ah سيدي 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 wasiirada wasaaradaha shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee sidoo kale cadaalada inda jaama xirsi gaane iyo sidoo kale cabdiqani maxamuud ateeye ayaa dhankooda halkaas eray kooban ku cabiray ahmiyadda maalintan waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa carruurta afrika gaar ahaan carruurta soomaaliland inay wax kala qabanno xaalad kasta oo ay ku jiraan aynu dhabaradeegno intaan imika arkaynay anugu waalid baan ahay laba carruur aan leeyahay waxaan dareemayaa wax barbadeenaya carruurtan ka maqantaan haweeyaan qofkii markuu haweeyaan imika goys ama qaaduur inakii haweeyaan waalidku ayaa u baahan inay isfahmaan aanu kala tegin oo wax barta oo qur-aanka iyo iskuulka intaba dhigta maxaan idhahdaa hoygooda cuntadooda iyo dhammaan wixii kasta ay u baahan yihiin hela haddii aanu jirin qaranka soomaaliland mas-uuliyiin u damqanaya oo madax banaanidooda ku maamulaya aad iyo aad baan qaranka ugu mahadcelinaya oo u hogaaminaya madaxweynaha qaranku mudane muuse biix cabdi anigoo marka ugu horeysa leh dhammaan carruurta afrika ciid wanaagsan ciidda ciiddeedana nabadgelyo iyo xorriyad madax banaani ku gaadha kuwa reer soomaaliland aan leeyahay qarannimo buuxda oo taamo aqoonsina ku gaadha adeeg fantasiya ee sidoo kale dhowlatuska dhallinyaradu muujinayeen kaysako waxay halkaa ku soo bandhigeen suugaan iyo sidoo kale majaajilooyin ay ku cabirayaan dareenka farxaddooda iyo sidoo kale maalintooda فيصل محمد آدم فيصل فيفا تي في عالمي جي سومالي كيبل أرجيسا هل كور كاسي كلا سعوتان داود يال و تي في سومالي كيبل حرون تيسا مغالا دا مقدشو إمن كانا أخبارات كي عالم كا دولد دا إتوبيا أي وحر حرتي قرح يكرد عاي مغالا دا ديسا وباسرا كيل كترسان ودن كاسي كواسي ولغو إيدي يي إن أي كورو لهايين قرحي دي كرد عاي مغالا دا سي xilli uu socdo baaritaanka qaraxii sabtidii la soo dhaafay ka dhacay caasimadda Itoobiya Addis Ababa ayaa waxaa xabsiga loo taxaabay saraakiil ka tirsan ciidamada booliska oo ay dawladdu ku eedeysay inay ku lug lahaayeen qaraxaasi ee qaraxii ka dhacay fagaaraha la yiraahdo Meskal ayaa lagu soo beegay xilli halkaasi uu khudbad ka jeedinayay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed kaasi oo la hadlayay kumanaan shacaba waxaana qaraxaasi ku dhintay laba qofood halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen saraakiil ka tirsan booliska ee loo xiray qaraxani oo gaaray ilaa 9 askari ayaa waxaa ka mid ah taliye ku xigeenka taliska booliska ee caasimadda Addis Ababa waxaana iyaguna xabsiga lagu hayaa ugu yaraan 30 qofood oo kale iyaguna lagu tuunsan yahay inay qaraxaasi ku lug lahaayeen inta badan askarta la xiray ayaa loo haystaa inay dayaceen hawshii loo xilsaaray adkaynta amniga goobta uu qaraxa ka dhacay balse waxaa is soo taraya tuhunka laga qabo in kooxo ka soo horjeeda dowladda Itoobiya ay qaraxaasi ka dambeeyaan qaraxii dhawaan ka dhacay Itoobiya ma jirto cid sheegatay inay weerarkaasi ka dambeeyeen laakiin ra'iisul wasaare Abiy ayaa ku eedeeyay weerarkani koox uu ku tilmaamay nabadiid inkasta uusan carabaabin koox uu ku tunsan yahay weerarkaasi ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa mar kale ku guuleystay xilka madaxtinimada dalka Turkiga kadib doorasho adag oo ka dhacday dalkaasi madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo xisbigiisa ayaa guul weyn ka gaaray doorashadii guud ee xaddii shalay ka dhacday dalkaasi oo markii ugu horeysay shacabka hal mar ay u codeeyeen madaxweynaha iyo baarlamaanka cusub ee dalkaasi doorashadan oo hore loo qorsheeyay inay dhacdo dhamaadka sanadkan ayaa waxaa soo hormariyay madaxweyne Erdogan oo sheegay in arrintan lagu xasilinayo siyaasadda iyo dhaqaalaha dalkaasi natiijada codadka la tiriyay ayaa sheegaysa in xisbiga AKP ee talada haya uu helay in ka badan 4,300 kuraasta baarlamaanka halka doorashada madaxweynaha Erdogan uu helay in ka badan 5,200 madaxweyne Erdogan oo xalay kula hadlayay taageerayaashiisa magaalada Istanbul ayaa sheegay in guushan ay ku soo hoyatay dhammaan shacabka Turkiga isagoona sheegay inuu doonayo in dalka Turkiga uu ka dhigo mid ka mid ah 10 dal ee dunida ugu horumarsan
مدحوينيال وكمدي هاي مدحوينها الصومالية محمد عبد الله فرماجو أي أهم بليجي مدحوينها تركيا جارهان جوشة وكسوه يي دور شدي كده على ودن كاسي داوديال وحال كاسي كأج وروح دافع عالم كي نجسوه جاري يحل جن أنا دين ورمي يعني جو عفتح مع النورة مثل ما ذا وركن العين أنت عن كل مدونة وحن كجيت يا سداسيو نبتقليو.